maanta waxaa magaalada muqdisho ka ambabaxay guddiga dowladda federaalka soomaaliya u xilsaartay dhageysiga dacwadda arrimaha badda ee uu kala dhexaysa kenya iyo soomaaliya wafdiga oo hogaaminaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka mahdi maxamed guuleed khadar ayaa saaki ka ambabaxay garoonka diyaaradaha ee aadan cadde ee magaalada muqdisho kuwaasi oo ku wajahan magaalada heeg ee dalkaasi netherland ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa sheegay in soomaaliya diyaar u tahay ka qaybgalka dhageysiga oo qaab fogaan arag ah looga qaybgeli doono arrintaas hadda ayaan u ambabaxaynaa mas-uuliyiintan aa u jeedaan waxaa kaloo iyaguna jooga oo ka qayb qaadan doona habka virtualka garyaqaanadii iyo sharciyaqaanadii iyo khubaradii kale waxaa dhegaysiga dacwadu uu ka koobnaan doonaa laba hab maadaama cudurkan covid 19 uu xadidayo dad kooban inay maxkamadda joogi karaan dadka intiisa kalena ay kaga qayb qaadan karaan online idinka qudhiinnu maxkamaddu way furan tahay waxaan idinka codsanayaa idinna soo jeedinayaa maadaama halgan ummadeed iyo halgan shacab ay tahay dacwo taariikhiya ay tahay haltaa ka dhulkeenna iyo baddeenna aynaan ka tanaasul ahaynin rajo weynna aan qabno in doorka saxaafaddii haddaad tihiin muwaadinnimo iyo soomaalinimo idinkaga aadan aad ka qaadataan aad la socotaan dacwaddu intay socoto 15-ka 16-ka 17-ka waa la nasanayaa 18-ka iyo 19-ka shantaa cishaba in aydun online kaga soo qayb gataan si life uga soo qayb gashaan oo u daawataan oo u dhegaysataan oo u adurastaan oo u faaqidaan kalsooni weyn baanu qabnaa ilaahay idamkiisa inaanu ku guulaysanayno 2019 dabayaaqadeedii bay ahayd in dhegaysiga dacwaddan laysugu yimaado sababo jira awgeed iyo cudurka covid-19 2019-kiiba saddex goor baa dib loo dhigay mar afraadkii waxaan ku adkaysannay annagoo kuwa horeba diidnay inaan dib loo dhigi kara haynin hadda diyaar baynu u nahay inaynu ka qayb galno insha allaahu saakaanu waa anbabaxaynaa 15-ka ayay bilaabmanaysaa dhegaysigeedu ilaa 19-kana waa ay socon doontaa guul baan rajaynaynaa halganka taariikhiga ah ee waddaninimo ee dalkeenna aynu ugu jirno dhulkeenna ugu jirno baddeenna ugu jirno sidoo kale guddiga waxaa qayb ka ahaa xeer ilaaliyaha qaranka Suleymaan Maxamed Maxamuud iyo xubno kale oo ku xil dheer arrimaha sharciga maxkamadda caalamiga ee cadaaladda ACJ ayaa ku gacan seertay dalab ugu yimaaday Kenya oo ay ku doonaysay in dib loo dhigo dhegaysiga dacwadda kala dhexaysa Soomaaliya maxkamadda ayaa dhegaysiga dacwadda u muddeysay 15-ka bishan Maarso 2020 sida markii horeba qorshuhu ahaa Zakariya Cusmaan Cabdi Raadiyaha Telefishinka City Jawhar.